shirka Brussels nima waxa loo qabtay Soomaaliya iyaga laga hadlay meel kuma ina lahayn baa oo mar waxa isku diiday qaabkii loo qabanayay waayo dowladaha qabanayay waxay doonayeen inay u arkaan in Soomaaliya mid tahay oo la siiyo wax loo xaltiraya special arrangement war special loo garabeen laba dowlad oo istaagay oo nima kuma qabsan halkana ku gaabnay anagoo jecel aan u tagno waa kala noqon xurriyadii hadana ama sida laba dal loogu tilgalay oo wax iyo wax sidoo laba dal oo wax loo qabanay ahaa hadii kale iyaga u dhameeyay inaguna marka aan isugu aranno wax hadal doonaa war la garo soo garbo arkay nagu bay gacan maroji dal badan kamay keenin sidii bay ilaahay waay waxa tabi door deeqda waxa la yiri lacag lagu qaybinayaa maxay nagu hareena horta deeqda iyo adduunka seesan mayna gubanimadeeda seesan mayna rabta dadka ee waxaan ugu aasaray inaan dowlad gaar ah marxabaan marka UA iyo North America lacag ku qaybinaysa nooma taala hadaan anaga toos wax loo siiyo ma qaadana sandaraale cid oo soo martay dadkuna tahay ku jirtay waa wax ka badan lacag baan u horay goonimada iyo dalka in dib loogu soo celiyo lixda kaal ku joogay marka taana saasaan ugu sheegno war adduun kama hadlaynay qadiyad iyo ish iyo ummad bisilkada laga hadlayaa lacagta idinka leh cidaasiinasaan idinka og waa wixii waa wixii jeebkiina ku jiray anagu mowqifkaasaan loo ninkii nagu caawinayo ee waxaan ugu tirsanayo ee nareeshii kii kaloona waad mahadsantay cidda adigu saas iyadoo halkaa taagan oo caalamku roog yahay oon ku heshiisnahay oon ku kala faasaxsanay waayo anagu wixii la saaray waxaa tegay guddoomiyihii xisbiga oo maanaana weyn nagalama u tirsan talakoona lahayn waana waxay nagu cusub waana arrin u baahan in dib looga wado dibba la iska arko arintaas isagii cidii la socotay toona ama kaagba nagula watay xataa maanaan ogeyn inuu baxay isagoo farmaajo la jooga dee ama kaagba noqotay ma dhici karto waa la arki doona wuxuu ay ku duwasay iyadoo taasna intaasaan ka yidhi